xilliban xasan shahar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda hargeysa ayaa ka hadlay wada loo sameeyay guriga magaalada hargeysa ka degan yahay madaxweynaha la doortay ee Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ku kulanto iyo qaar ka mid ah warbaahinta laga hadalhayay waxaanu xilliban xasan shahar telefishinka Star u sheegay inay ka mid tahay wadadaasi wadooyinka kala duwan ee dowladda hoose caasimadda hargeysa ay fulinayso isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri wax weyn anagu gola deegaan haddii aanu nahay waxaan isleenahay waxba taraysan baan isleenahay taalkayaga waxaan aaminsanahay inaan wadooyinka wax ka bedelay ninka maanta canaananaya caasimadii Hargeysa la maxaa wadooyin loo sameeyay waxaan aaminsanahay inay muwaadinimadu iyo wadaniyadu ku yar tahay inaan xusbi mucaaridan ahayn xusbi muxaafidan ahayn baan aaminsanahay waayo qofka wanaagsan wuu ku farxaa waxa wanaagsan la qabto wadooyinka aanu samaynay ee maanta caasimadda aanu ka samaynay waxaad ka garanaysaa gaadiidkii waxaad arkaysaa dadkii waaweynaa ee xagga indhaha tabarta gigigtii furaha badneeda gaadiidka iyo naxdintii ka ducaynaya maanta oo le ilaahay ha barakeeyo dowladda hoose waxaad arkaysaa dadweynaha caasimadda oo ku faraxsan wadooyin fara badan oo kale oo aanu soo wadnaa jirta oo aanu samaynayno oo daafaha magaalada ka dhici doona oo kuwa dadka danyarta ee IDP-yadu ay number one ka noqon doonaan insha allahu tacaala wax lagu farxay aanu soo wadnaa wixii hore aanu qabanaynana waanu qabannay waxaananu jecelahay dadka indhaha caafimaadka qaba way arkayaan waanay ku ducaynayaan waanay hambalyeynayaan laakiin indhaha xanuunsanaya ma arkayaan wax kasta oo la sameeyo wanaagsan insha allahu tacaala waxaanan leeyahay ilaahay idin tuso oo qof kale lama yaabee inaynu ducayno ayuun baa waajiba wadooyinka aanu caasimadda ka samaynayna faraha badan loo baanay ka mid tahay waxa weeyaan wadada dowladda hoosaa samaysay wax madaxweynuhu sameeyey cusubina maaha madaxweynuhu cusbaana weli xil lagu wareejiyoba ma jirto maalinta xilka lagu wareejiyo ee uu dowlad magacaabo ayay kow u noqon doontaa isaga waxqabadkiisa boqolka maalmood oo u horreeya ayay noqon doontaa wax kasta oo iminka la qabtaa waxa ay ku tiirsan tahay dowladdeennii hore ee uu madaxweynaha ka yahay axmed maxamed maxamuud siiraayo oo caan ku ah wadooyinka samayntooda oo wadadan yaradii halkan iska daaya boqo wadadii ugu weyneeda soomaaliland badda isagu isku raray isagoon cidina ka caawinin caqligiisa iyo fikirkiisa iyo awooddiisa iyo juhdigiisa ayay waxa isku yimaadeen ilaahay cimrigiisa ha raajo madaxweyne siiraayo waxa uu ina baray sida wax loo qabsado iyo sida laysugu tago iyo sida wax laysugu geeyo dhinaca kale xildhibaan xasan shaar hadalkiisa uu sii watay wuxuu fariin u diray madaxweynaha la doortay ee soomaaliland isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu marxaladda iyo waqtiga aynu haatan marayna waxa weeyaan waa marxalad xul ah waxay noo soo socotaa insha allahu tacaala dowlad xula markaas shacabi weynaha dhegaysato afkaartooda boqolkiiba sagaashan waxay kuonaya waxa loo baahanyay cadaalad ciddii la doono ha noqoto laakiin cid dadka iyo dalka wax taraysa ayaa loo baahanyay madaxweynaha maanta maaha mid aynu tilmaamayno waa madaxweyne xogogaalah waa madaxweyne geed walba soo hoos jiibsaday waa madaxweyne bulshadiisa yaqaana waa madaxweyne muddo dheer dalka gudihiisa ka shaqaynayay waa madaxweyne dadkiisa kala yaqaana oo aan loo tilmaamayn waxaa loo baahan yahay maanta inaynu hiil iyo hooba la hareer joogsanno inaynu dalkeenna horumarkiisa ka shaqayno in dhismaha dalkeenna aynu ka shaqayno in bilicda dalkeenna aynu ka shaqayno in camal la-aanta dhalinyaradeenna haysa aynu ka shaqayno in wadooyinkeenna aynu ka shaqayno guda iyo dibadba magaalada gudaheeda iyo dibadaheeda daafiyadaba run ahaantii waxaan isleeyahay wax badan baa inoo dhaqaaqi doonaa. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.